شنو سومالي وحن أقول نمت مركا أنا جا حلك قوانا لابد كل سقالة طبعاً كي سديد لباتنكم مركا أن جوجين إنه وح كوس عدي لحية لباتنكم وح كوس عدي لحدا نكون هلكي دولار قطب مهم كواحد قطب كشنو سومالي ضدك كهله وصح وخطر بنت الآن إن هنتدي لي أي إلكترونيك وجرت ولو أيامها كان ودعاء الله واحد صوب حي دجالك دلك أن قال دجال يرادو دجالك دجالك ما عنده وضح كده عشان ما عشان أدونك يا هل مربى وحى هاي لحظي سيستم كي سوفت وير كي عصبتال الذي يروب دياره حتى دكامدي اللي حلقه يفتنا يبقى هالمر عركة دولك يستاقي ورطة واخطر سوى صعود واح بضم بالفضيين لكن العقدها ان قوة دي جرتا بهش محالي رادا تلافن كو جرتا انا واحان تقي مرأة ان دقاما بضم بوقنا اي دادل عقها يسته ووحبك قدن كرين محايا لي ماش هادا دولة دوحي خسيين لو يدين لها مدحوين واتانا عن ربنا بيراد ورانا انتانا دم حايا قلائر قول اسوية وحي ده وحي لعقها بهالك الوري ده النجار وحبك لك قدن كرن شاها مش وان كرنو هورتا أرنتا سوا خطر جرته لكن دولة بنت لان خطرتا سوا أوبررت إن يتراهدو شين الصومالية سيدو كجر لو مصر عن كرن شين الصومالية ما حنقول نمت مركا أنا جحيل كقوانين لابد كل سقالة طبعاً كي سديد لباتنكم مركا أن جوجين إنه وح كوس عدي لحية لباتنكم وح كوس عدي لحدا نكون هلكي دولار وحنوم وغطي دتكي هالمر إن العقدو دي إنتي جورتو هنتيدو دي ورقاد اللو ديبو هدونا وحبا وقوين كريم وحا أغاتان قاركين وحا لغيا وادي وقرتين باهيد ومبا كتر جميسان لكن دلالك أركي خطر تاسو كالي والعقدو دي هكيي أو دولار او قوري دلال بدر ودورا جرى أفريكا سمبابي واكمد هاي لاتين أميركا لابو ودنباك هاي دلك أرجنتين باهد قاركو وصارن إنو دولار قاتو sababtu keenaysa waxa way markay awood inflation ka aadan xakameyn karin dadka hantidooda ina baartay ilaalisid weey dawladda Puntland hadda waxa u yaala 7 bilyan wasiirka maaliyadda waa jooga markaasna bangigu joogay 7 bilyan dollar lacag u dhiganta oo waraaqo ah oo shilin Soomaaliya noo keysanad oo meel aan geyna garan laana dawlad dhexo naga bedesha oo mid kale noogu bedesana ma hayno hadda idinkii inii deyn lahayn hadda wax ma iibsan karno iyo cash ma haysanaa leedihin laakin cayir baad noqon lahayday marka hadii lagu sii deyn la horta arintaas waxay ahayd go'aan qaran markii la qeyliyay cid kasta oo dhaqaale wax ka taqaanaan u yarnay madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Farool oo banker haaban baan gudi madax uga dhignay wasiirkii hore ee maaliyadda Faarax Al-Sharaar u yarnay macallimiintii jaamacadaha u yar bal halkeenaa nirka ka duwanaada haysan waxa la isku dayay in la yiraahdo een maxaa la yiraahdaa si shilinku u socdo lacag dhigta ee shirkadihii waxa la isku dayay in la yiraahdo een hal dollar wax ka yar wax lagu magadan karo si loo dhiirigeliyo in shilinka la isticmaalo intaas oo muhaawala la sameeyay waxay ka badan weeyday go'aankii hore ee dawladdu qaadatay inuu shaqeeyo waxaan ku faraxsanahay go'aankaasi inuu hantidii dadka masaakiinta ah aysan ciirtoobin oo niman hadda ma rabo magaalooyinkana magacyadooda sheegay laakiin Puntland ka baxsan intay mashiinna dhigteen bay wixii daabici jireen lacagta markaas intii la keeray dollarka laga qaadan jiray dadkan horta waxaan ka hor istaagnay waxa ahayd in dalkan uu ku dhaco cayirnimo 7 milyan anaga qaadanay laakiin waxaan xakameynay 100 milyan oo sidaas oo kale loo dhici lahaa hadii la sii deyn lahaa oo la dhihi lahaa ayaa lagu dhirin horta qodobkaas qodob dawladda aan badbaado u ahaa dhaqaaleheeda mana u maleynayo in go'aan khaldan ahaa inta wax garanaysa oo jaamacadaha adduunka ka dhigta baan dhawaynin baan arkay jaamacadda Mareykanka ka dhiga economist oo reer Puntland hadalkii ugu horeeyay uu dawladdu ku amaanay waxa ka mid ah go'aankaas aan qaadanay si aan dadka lacagtooda u badbaadin dabcan dadku ma wada garan karo laakiin khubarada dawladdu go'aankaas markay qaadatay iskama qaadan
arinta ku saabsan dekedo badan ma u baahanahay waa dood iman karta maxay yeelay marka la yiraahdo dadkeenu waa 4 milyan deegaankeenu waa kooban yahay hal deked ma nagu filan tahay aniga waxaan qabaa dood jirta oo laga hadli karo inaan ka wada iska qancinno u baahan waa nabadoon imaam ku dhaliili maayo laakiin waa la doodaya barkeen aan saxana waa isku dayayaan waxba khalq khaldami karaan dareenka ah inaan hal deked kaliya loo baahan yahay dad badanaa qabay intaan la bilaabin laba aragtiyooda jir jirtay aragti waxay oran jirtay laba dekedood Puntland ma qaadi kartay hal deked aan haysano dad kalena waxay dhihi jireen war deked dad ma dhisan karo dowlado iyo mucaawina lagu dhisaaye waa lidahna laga daayo labadaas aragtiyood baa horta xoog u jir jiray laakiin anigu waxaan aaminsanaa markii aan imid weliba waa kaftameenaaye markaan doorashada galaya reer gudugu xogaabay gooskayga dadbay waxaan dhahay waa reer baryo dekedu ku istaagaya bal yar haduu yimaado laakiin aniga ganacsadaan ahaayo dadka aaminsan baan ahaa inay Puntland laba dekedood u baahantahay iyo ka badanba maxaa yeelay marketkeennu ma aha deegaankeena keliya dekedda Boosaaso hadda jirta marketkeedu dhinaca dhulkana waa ilaa iyo beledweyne dhinaca kana intuu ka tago waa iyadoo weli garacad samaysano intuu Itoobiya galo buu goday tagaa markaas wuxuu tagaa mooyaale mooyaale uu tagaa ani waxaan shaahid u ahaa badeeca Boosaaso ka soo degtay oo intay Kenya ka gudubtay Mozambique tagtay marka horta dhulka annaga aan rabno inaan taarget garayno ma aha deegaankeenan iyo tirada dadkiisa waxaan rabnaa inaan taarget garayno wax kale markaan iska dayno 120 milyan oo darafka nagu hayo oo aan wax ka degana dalka Soomaaliya xuduudiisu way cayiman tahay oo dhulka Soomaaliya dad siin mayno laakiin dadka Afrika iyo deegaanada kale adduunka inaan wax la qabsanaa la rabnaa la ganacsano oo dhaqaalana dhex maro